مسؤولينتها قبلك يا دقمدا مريشة دكدا يا همها تليها قيبتا قبلك شقالة وينها ورشدة ليرك يا مرتي شرف كلا يا كقيب قلي مناسبة حلك لو كلا وريتشين يا مريها عصوب يا مريي هوري ورشدة كورنتا يا مقالة بربرة قدوميها قبلك ساحل محمود علي سليمان يا مايرك بربرة عبد الله محمد علي ايا لبدا مسؤول بو ما هدنا قي مريي هوري كنا وقاديا والكرنيمدي سي iyo shaqadii adkayd ee muddadii xilkaasi hayay ka soo qabtay warshadaasi iyagoo Xuseen xukuumadda Soomaaliland gelisay lacag badan oo u iibisay saddex mashiin oo cusub kana bixisay $300,000 oo ay shirkadii DB ku lahayd warshada Lairka gudoomiyaha gudiga warshada Ibrahim Dhagcarmo ayaa isna sheegay in warshadu haatan isbixinayso maareeyay hore warshada korontada ee magaalada Berbera Cabdi Shakur Cidin ayaa sharaxaad ka bixiyay kharashyadkii dakhli ee soo gali jiray warshada iyo waliba kharashyadka ay isticmaasho iyo waliba dugmantiga uu diyaariyay ee xilwareejinta ahaa oo uu tilmaamay in xafiis kasta oo warshada ka mid ahay uu si habsami ah u shaqeeyo Cabdi Shakur Cidin oo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadaladiisi ka mid ahaa saadaashii dakhli ee aanu sugaynay ee aan bil walba helo inteeda badan mashruucati waxaan saabaalino waxyaabo kalbada ku tagay mooyaane waxa halkan u yaala waan ku xilwareejinayaa saadaasha bisha toddobaad oo ah $900,000 ayaan ku xilwareejinayaa wax saadaasha dakhli ay ka soo xaroto bil walba lacagtu waxa isla garab yaala oo barbar yaala kharashka la galo waa fuulka iyo mushaharka iyo saliidaha iyo wax yar aan badneyn oo ranikoos kale yaado wax yar yar ay ku shaqeyso haday khad tahay haday stationery tahay haday tahay waa la garanayaa ranikooska maareeyaha cusub ee warshada si warshada korontada ee magaalada Berbera Cabdullaahi Ducaale ayaa isaguna dadka reer Berbera ka codsaday iyo shaqaalaha warshadu inay si habsami ah ula shaqeeyaan isla markaana ku garab galaan hawshaasi loo igmaday uguna duceeyaan hawshaasi Cabdikariim Saciid Saalax Telefishinka Caalamiga ah ee Hon Cable TV Berbera